iyadoo kulankii baarlamaanka Soomaaliya uu shalay u baaqday buuq iyo sabaxan hareeyay ayaa maanta waxaa la isugu yiray mar kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankii shalay ayaa buuq waxaa ka kiciyay qaar ka mid ah xildhibaanada, iyadoona guddiga xeerosaadka ay soo saareen shuruuduhu ay ku joojinayaan ilaa iyo 12 xildhibaan, kuwaasi oo gebi ahaanba laga mamnuucay fadhiga ay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya. xildhibaanada laga mamnuucay fadhiga ayaa waxaa ka mid ah 1. xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, 2. xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Ido, 3. xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulo, 4. xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, 5. xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, 6. xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, 7. xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, 8. xildhibaan Maxamed Cali Cumar, 9. xildhibaan Faysal Cabdulle Guuleed, 10. xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan, 11. xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xadig, 12. xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, 13. xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, 14. xildhibaan Saadiq Xirsi Warfaa, 15. xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa gebi ahaanba looga mamnuucay kulamada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa mar kale kulan maalinta Isniinta berita isugu yeeray xildhibaanada, kaasi oo ay uga doodayaan ajendiyaasha kala ah 1. caabuqa COVID-19, 2. u codeynta 2 xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, waxaana kulanka uu furmayaa sida markaasi lagu sheegay war ka soo baxay golaha shacabka 9ka subaxnimo amaba 3da saac oo buur ah. waxaana la ogeyn in ajendiyaashaasi caabuqa COVID-19 iyo u codeynta 2 xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan in uu guddoomiyaha baarlamaanka la imaan doono, mowduuc ka baxsan kuwa hadda xildhibaanada la isugu yeeray. Cumar Guuxraadiyaha UTV-ga City, Jowhar.